السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانتي وإن سلامي سوء دوادة وإن كغم هدلنا لسعوشدة إلى سعوتين سوء دوادة إن شاء الله. ما انتو حاربا إنا نكريو علول يا علولي لما إيه كرعيت واي يندلين يا مرك علول نكرينا علوشان halsa abiyo kusoo karkari hay wa soo dhaqay biyo aan kusoo karkari halsa wa aad u jilacday marka wa dalacayna hadeertaan wax yar oo saliid ah ya dadad waxa jir saliid aan ku darsanin laakiin adiga waay saliid badan ma aha wax yar waay wa u jeedin ya waxaan ku daraa hal xabo yaanyo iyo tuuntaas ayadu wa u jeedin ya waxeed dhan hal mar lagu shuba ma la dadalacaayo ila socda waatana waa soo googooy marka kulli waa ku shuba ya ila socda kulli waa ku shubay waa kana kan xawaajiyaal badan oo isku dardaran waaye xawaajir uu dhub xawaajir buur buur iyo waxa waaye iyo hurud waaye hurud maasha Allah caafimaadku u fiican tahay marka waa kaasa waa lagu shushuba caloosha aaday u fiican tahay aada nafaqo badana ku jirto marka ninkii karso karaha karsado marki la kariyo qof kasta waa jecel yahay laakiin marka horaa waa la naca ya hurudana sidoo kale kanaan ku daraa waa u jeedin taas ya roman marka suugadiisa waaye wax yaraan uga daraa adi waxaa rabtaa ku dara kartaa waxaa rabtan waa iska dhaafi kartaa laakiin sida uu dhaqsiyaha badan tan waaye liimo waaye liin dhanaan lemon hadaad tan kale haysatan waa ku darahe hadaad tan haysatan waa ku darahe marka waxaa kaloo jiro waa si fiican waa ugu jeedin waxaa kaloo jiro waa tana waa yaanyo iyo kabsar caleen iyo barbarooni iyo iyo basal aan isku shiido mar hore ya makiinadaana iskula shiiday makiinadaan marka kiskisaan wax ugu darsadaa waa taasa kistaana waa ku daraa intaas ka taalo kaas marka waxa u dhiman wixii oo dhan waa ku darnay waxa u dhiman oo kaliya cusbo cusbada ay kaaga badanin ya adi qiyaastaada la soco marka insha Allah waakaas dabkan saara marka say naqato waa isku soo naqahaynaa macnaheeda waa fahanteen markii kore biyaanku karkariyey waa soo dhaqay waa soo googooyey waa in tusay haddana intaasoo waxaan ku daray adi laakiin waxaa rabto iska bedeli kartaa waxaa rabtana waa ku darsan kartaa insha Allah ila socda dabkan saara waa arkaynaa sida ay naqato kana haaf biyaanku daraa marka bas intaasoo ku kare way bisishaa waatana calooshi waa u jeedin yaa si fiican marka waatana yaa say ku bilaabatay say ku dhamaatay kulli waa la socotiin saa hore idinkugu sheegay dadka kariskeeda ma jecel laakiin cunisteeda jecel yihiin calaa kulli xaal nafaqo badanaa ku jirto dhaqaatiirta way ammaaneen ciyaalku u fiican tahay ninka cuni karaha loo sameeyo كلين حفيظ الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.